salaamullaahi calaykum daawadayaal si walbo o aad no maqlaysaan iyo meel walba o aad nagala socotaan waxaan idin leenahay kulanti wacan oo wanaagsan ku soo dhowaada barnaamij kaleh oo aan maanta uga hadli doonno mid ka mid ah dhacdooyinka ay warbaahinta caalamka hadal hayeen tan iyo dabayaaqadii bishii aynu soo dhaafnay ilaa bishan aynu ku jirno ee noofembar warbaahinta caalamka kuwooda ugu afka dheer ayaa waxa ay hadal hayeen wiil yar oo qoys muslin ah kasoo jeeda kuna nool dalka ingiriiska inuu ka mid noqday dadka ugu caqliga badan caalamka aynu maanta ku noolnahay yuusuf shaah oo ah inan yar oo kowiyo toban jir ah kuna nool magaalada liids ayaa waxaa la sheegay inuu ka mid yahay dadka ugu garaadka wanaagsan caalamka hadda aynu ku noolnahay imtixaan laga qaaday oo loo yaqaano i q test ayaa yuusuf waxa uu helay boqol lixdan iyo laba dhibcood taasi oo uu ku kasbaday inuu noqdo mid ka mid ah dadka caalamka hadda ku nool kuwooda ugu caqliga badan yuusuf ayaa laba dhibcood kaga sara maray kaalimihii ay ku jireen laba seynisyan oo caalamka aada looga qadariyo kuwaasi oo la sheegay inay kamid ahaayeen dadkii ugu caqliga badnaa ee taariikhda inta la ogyahay koonkan hadda aynu ku noolnahay soo maray labada seynisyan ayaa waxaay kala ahaayeen albert einstein oo u dhashay dalka jarmalka iyo sidoo kaleete stephen hawkin oo isna u dhashay dalka ingiriiska labadan saynisyaan oo caalamka si aad ah looga yaqaano ayaa imtixaan markii laga qaaday maskaxdooda waxa ay keeneen boqol-iyo lixdan heerka imtixaanka lagu garto garaadka aadanaha taasi ayaa macnaheeda waxa ay tahay yuusuf inuu laba dhibcood kaga sara maray labada saynisyaan halkaasna uu ku kasbaday inuu noqdo mid ka sarreeya kana caqli badan labada saynisyaan ee caalamka caanka ka ahaa wiilkan <muchan> yuusuf shah ayaa jariirada la yiraahda metro waxa uu u sheegay inuu go-aansaday inuu qaato imtixaanka loo yaqaano mensa test oo lagu ogaado garaadka aadanaha kadib markii inta badan dadka saaxiibadiis ah iyo qoyskiisa ay u sheegeen inuu yahay mid garaadkiisa aada u sareeyo waxa uuna yiri waxa aan tijaabinayay in bal kaalin u aan ka geli karo imtixaankaas lagu ogaanaya garaadka aadanaha iq scorka boqol lixdan iyo labo oo uu helay yuusuf ayaa waxa ay noqonaysaa middii ugu sarreysay ee qof ka yar da-da siddeed iyo toban sano caalamka inta la og yahay uu helo taasi oo isaga ka dhigaysa mid ka mid ah dadkii imtixaanaadka qaatay boqol kiiba hal dadka maskaxdooda aadka ay u sarreyso oo aanan la arag wax weli la garaad ah mensa ayaa ah urur iskaashato ah oo ay ku midaysan yihiin dadka lagu sheegay in garaadkooda aadka uu u sarreeyo waxa ayna qaadaan imtixaano laga qaado dadka lagu tuhmayo in garaadkooda ama heerkooda garasho uu aad u sarreeyo waxaana la sheegaa dadka ka qayb qaatay imtixaanaadka mensa inay yihiin dadka garaadkooda xagga waxbarasho iyo sidoo kale xagga garaadka garashadaba uu aada u sarreeyo hay-addani mensa ayaa fadhigeeda waxa uu yahay dalka ingiriiska waxa ay keliya la tacaamushaa dadkaasi heerka koowaad labaad ilaa tobanaad ka galaa tijaabada caqliga yuusuf oo oh, ah wiil hadda dhigta fasalka lixaad ayaa intiisa badan xilliyada uu jaaniska hayo waxa uu ka shaqeeyaa halxiraalayaasha loo yaqaano soduku iyo sidoo kaleeto rorobic oo oh, ah cube laisku aadiyo lambaradiisa taasi oo oh, inta badan dadka markay isku tijaabiyaan inay sameeyaan aad dhib u ah oo oh, intooda badan dadkuna aysan sidii la rabay u sameyn karin laakiin yuusuf mar walba oo la weydiiyey waxaa uu sheegaa in sameynta kyubadaasi loo yaqaano sodhuku uu mar walba isku aadiyo afargeeskooda wiilkan oo qoyskiisa la yihahda shaah ayaa waxa uu sheegay inuu danaynayo in uu barto maadada xisaabta kana barto laba jaamacadood mid kuwaasi oo kale ah cambridge iyo oxford halka wiilka isaga ka yar ee la yiraahda khaalid shah isna uu danaynayo marka uu gaaro heerka imtixaanaadka lagu geli karo inuu u fadhiisto imtixaanaadka maskaxda ama garaadka qofka lagu ogaanayo ee uu qaado ururka la yihaahda meensa daawadayaal barnaamijkeenii maanta ee aynu u hadleynay wiilka kow iyo toban jirka muslimka ah ee ku nool magaalada liidis ee loo aqoonsaday inuu yahay mid ka mid a dadka caalamka ugu garaadka sarreeya intaas ayaynu ku soo koobaynaa tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan oo kale ah وحنن كغتاقيا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته